Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaal, merhaba, adun ka joogtaan? Walaalkeena Abu Muhammad Abdu Muhammad Yusuf. Insha Allah walaalayaal, waxaan doonaa inaan idin soo gudbiyo su'aalihii aan idin soo weydiiyey jawaabteeda, ama sidii loo kala sheegay, ama qofkii u horeeyay, ama kaalinta sida loo kala galay. Jawaabteeda ayaan doonaa inaan idin soo gudbiyo. Su'aasha aan idin soo weydiiyaa waxay ahayd, waa saddex su'aalood, waxaad sheegtaa saddex shard uu qofku ku noqon karo saxaabi. Su'aasha labaadna waxay ahayd, waxaad sheegtaa ninka ugu dambeeyey, saxaabada ninka ugu dambeeyey ee geeriyooday. Sidoo kale su'aasha saddexaad waxay ahayd, waxaad sheegtaa qur-aanka dhexdiisa amarka ugu horeeyey Alle uu dadka amray, amarka ugu horeeyey qur-aanka dhexdiisa amarka ugu horeeyay dadka amray muxuu ahaa? Saddexda su'aalood saas ayay ahaayeen. Marka haddaan idin soo gudbiyo su'aalihii, haddaan idin soo gudbiyo, maasha allah, kulligiin hor su'aasha waa ka wada jawaabteen, waa dadaasheen, may fahamteen. Marka waxaan doonaa marka inaad kala fahantaanoo marka se maxaa si ka yaa kala hormarsan su'aalaha kulli qof toos ugu jawaabo maa jiro mise ma jiro. Marka horta haddaan idin dhaho su'aasha saddexda su'aaloodba qof si sax ah oo si toos ah ugu jawaabay, yacnii weli ma haya aniga, laakiin kulli waa soo wada dhaweyseen. Qofaa lagu sheegay halaa ka dhiman, ama lagu qalday haluu sheegayaa. Marka waa idin soo gudbinayaa sida wax u dhaceen. Waxaan ku bilaabayaa horta laba qofood, labadaas qofood waa labada qofood waa isleenahay ayaga ugu horeeyo oo xagga sheegitaanka iyo kaalitaanka ayaga ugu horeeya, ama way isla qabsadeen kaalinta kuwaad iskale, mii fahamta. Marka labadaas qofood waxay yihiin Saalim Maxamed iyo Caatika, Saalim Maxamed iyo Caatika bintu Shariif. Marka aan ku hormarno Saalim wuxuu dhahay, sidaad shaashada aad uga jeedaanbo, Saalim wuxuu dhahay salaanka bacdu wuxuu dhahay, midda koowaad inuu rumeeyo nebiga sallallahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu dhahay Saalim inuu arko nebiga sallallahu calayhi wasalam. Midda saddexaadna wuxuu dhahay inuu dhinto asigoo muslim ah. Saalim su'aashiisa labaad wuxuu dhahay saxaabigii ugu dambeeyey dhintay waa Abu Dufayl Caamir bin Wasiila. Midda saddexaadna wuxuu dhahay amarka ugu horeeyey waa cilmiga, amarka ugu horeeyey waa cilmiga. Sidaas aad ugu jeedaanbo Saalim wuxuu dhahay amarka ugu horeeyey waa cilmiga ayuu dhahay. Haddaba aan u imaano Caatika bintu Shariif. Caatika bintu Shariif, Caatika waxay dhahday iyadana kow inuu arko nebiga sallallahu calayhi wasallam. Midda labaad dariiqiisa waa inuu raaca. Midda saddexaad muslimnimo inuu ku dhinto, yacni muslimo inuu ku dhinto. Qofkaas ayaa la dhahayaa waa saxaabi. Meesha haddaan istaagno, Saalim waxay iskaga duwan yihiin qodobka labaad. Saalim wuxuu dhahay inuu nebiga rumeeyo, laakiin Caatika waxay tiri dariiqiisa waa inuu raaca. Marka Caatika meeshaasi waxaa lagaa rabay inaad dhahdid inuu aamino ama rumeeyo, inuu nebiga rumeeyo. Laana qofka goormuu ku raacaya ama dariiqaada uu raacaya, dariiq goor nebiga goormuu raacaya qofka, kow waa inuu asiga uu rumeeyaa. Nebigu markuu rumeeyo ayuu dariiqiisa raacaya. Marka meeshaasoo ku kala duwan tihiin adiga iyo Saalim. Sidoo kale Saalim andhaha Caatika waxay tiri su'aashii labaad Abu Tufayl bin Caamir Alwathali ayaa ku qoran
sidaasada aad uga jeedaanba waa su'aashii labaad. Saalimna muxuu dhahay? Saalim wuxuu dhahay haa, Saalim wuxuu dhahay Abu Tufayl Caamir binu Wasiila. Abu Tufayl Caamir binu Wasiila ayuu dhahay Saalim. Walaasheena waxay tiri Abu Tufayl binu Caamir Al-Wathali. Meeshaas horta magaca kulligiina waa wada sheegteen, wax shardi aan midin dhigin oo ninkii saddexda magac toos ugu soo jawaaba ayaan arkayaa ma aadan idin dhihin inaadan soo sheegaaro anaka ilowey. Marka saa daraaddeed horta magaca Abu Tufayl waay, qof walba wuxuu dhahayay Abu Tufayl iyo kuwii qaarkood ee khaldeen aan arki doono. Abu Tufayl Caamir, ninka magaciisa haddaan toos u sheego, Abu Tufayl Caamir bin Wasilata bin Cabdillaahi bin Camr Alkinaani. Abu Tufayl magaciisa waa kaas, laakiin walaalaha way dadaaleen Abu Tufayl Abu Tufayl ibnu Caamir ayay wada dhahayeen kulligooda, bay ka wada jawaabeen. Su'aasha saddexaad waxay tiri walaasheen Allaah inuu caabudo, gadaalna waxay aga dartay sidoo kale iyo salaada. Walaasheena caatika gadaal waxay aga dartay iyo salaada. Marka Allaah inuu caabudo miya mise ma ahan? Allaah inuu caabudo miya mise ma ahan? Sidoo kale Saalimna wuxuu dhahay su'aasha saddexaad amarka ugu horeeyana waa cilmiga. Meeshaas labadiina waad ku kala duwan tihiin, meeshaa labadiina waad ku kala di waa kala duwan tihiin. Su'aasha koowaadna waxaa ku kala duwan tihiin qodobkii labaad adiga iyo caatika. Marka qof walba si toos hadhuda u laaban karaa uu fiirin karaa. Marka su'aasha saddexaad oo ahayd maxay tahay marka dadka Ilaahay wuxuu amray kitaabkiisa dhexdiisa waxa uu dadka amray maxay ahayd? Horta caatika sida ay dhahday inuu caabudo way ku saxsan tahay, inuu caabudo way ku saxsan tahay inuu Ilaahay caabudo. Saa daraaddeed Ilaahay qur-aanka wuxuu ku dhahay fi suurati Al-Baqara, yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum alladii khalaqakum. Yaa ayuha annaas, dadow ucbuduu caabuda waa amarka ugu horeeyey Allaah dadka amray. Amarka ugu horeeyey oo Allaah dadka amray waxaa waaye ucbuduu, waa Ilaahay caabuda. Ucbuduu Ilaahay caabuda. Haddii aan ka gudubno caatika bintu Shariif iyo Saalim oo aad u soo dhaweeyey su'aasha ama qaybteeda koowaad, sidoo kale waxaa ku soo xiga ama qaybtii labaad Maazim Shariif iyo Apris Snake, qof la dhahay magaciisa aniga aad Apris Snake iyo Maazim Shariif labadaas qofood bal aan isla daawano. Marka qofka ugu horeeyo haddaan ku hormaro, Maazim wuxuu dhahay siyaasashada ugu jeedaanbo, saxaabiga waa qof rumeeyey nabiga sallallahu calayhi wasallam, sidoo kale haddana arkay nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo dhintay asigoo muslim yahay. Siyaasashada ugu jeedaanba sidoo kale wuxuu dhahay su'aashii labaad I think Anas bin Malik mise Abu Dufayl, one of them I don't know, uu dhahay midkood midku yahay aniga magaranaya inuu Anas yahay iyo Abu Tufayl inuu yahay. Midda saddexaadna wuxuu dhahay Allaah ina caabudid, shanta salaadna nala amray ayuu dhahay. Asalaamu calaykum, saas ayuu dhahay Maazim Shariif. Marka Maazim qodobka labaad waa uu shakiyey, marka si toos ah ma uusan sheegin ma Anas bin Maaliga mise Abu Tufayl. Abu Tufayl inuu yahayna waa ka wada simantihin kulligiina waa sheegay, magaciisa toosna waa idinku sheegay. Marka si saada u jeedaan sida waxaa u hadlay ama dhahay Maazim Shariif. Midda saddexaad hadda usoo gudbo wuxuu dhahay Allaah inaa caabudid, shan salaadna lanala amray. Meeshaas inaa caabudid waa ku saxsan tahay, laakiin dadka inay alle caabudaan waaye qodobka. Meesha ila fahma dadka inay alle caabudaan waaye qodobka, waxa uu amray Ilaahay dadka amray, yaa ayuha annaas, dadow waaye. Meesha ku jiro waa muslim
iyo kaafir bay ku jiraan, muslim iyo kaafir bay ku jiraan. Marka ilaahay caabuda lahay, marka ilaahay caabuda ucbudu, waxaan idin kara waxa waaye ucbudu ilaahay caabuda, amarkaas waaye amarka ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay ama amarka ugu horeeyey. Hadaa maazim aan ka gudubna, maasha allah maazim waa dadaashay. Sidoo kale labadii hore aan sheegna hadda aan soo sheegayna sidoo kale aad iyo aad ayay u dadaaleen. Marka maazim aan ka gudubna, waxaan u gudbayaa walaalkeena magaciisa uu yahay Apris Snake. Sidaa shaashadda ugu jeedaan, magaciisa waa Apris Snake. Wuxuu dhahay asalaamu calaykum ustaad, insha allah waxaan isku dayayaa allah hadduu idmo in aan ka jawaabo su-aasha. Midda koowaad, saxaabi qofka wuxuu noqon karaa inuu arko nabiga sallallahu calayhi wasalam, nabi maxamed inuu maya, nabi maxamed inuu aamino, aan dhahay cafwan, nabi maxamed inuu aamino, sidoo kale inuu uuna ku dhinto, sidoo kale islaamka inuu ku dhinto. Haddii aan ku celiyo, midda koowaad wuxuu dhahay saxaabi qofka wuxuu noqon karaa inuu arko nabiga nabi Muxammed sallallahu calayhi wasallam uuna aamino, haye. Mid saddexaad wuxuu dhahay uuna ku dhinto islaamka. Su-aasha labaad haddaa u gudbo, wuxuu dhahay saxaabiga ugu dambeeyey asiga iyo maazi, meesha way iskaga geeyeen. Su-aasha koowaad waa isku mid. Su-aasha labaad, saxaabiga ugu dambeeyey ee geeriyooday wuxuu dhahay saxaabiga u dambeeyey dhintay waa Abuudar Ghafaari, Abuudar Ghafaari ayuu rabaa. Jawaabta saddexaadna wuxuu dhahay na waa Alla Kacabsi ama Salaada. Jazaakum allahu khayran. Marka salaada Alla wuuna amray waa sax, laakiin amarka ugu horeeyo waaye qur-aanka dhexdiisa, amarka ugu horeeyey Alla amray waa inay dadka ilaahay caabudaan. Kadib ayaa salaadii iyo waajibaadkii ayaa dadkii lagu waajibiyey. Marka meeshaas asiga iyo maazim waa fahmi kartaan, maazimna hore usoo aragteen. Halkan Apris Snake wuxuu leeyahay Abuudar Ghafaari waaye. Mid saddexaadna wuxuu dhahay Alla Kacabsi. Alla Kacabsi, marka haddaan sida hadda aan sheegayn ay tahay Alla Kacabsi inuu ula jeedo in ilaahay la caabudo, ilaahay marka caabudid dee waa midda cabsida kusoo jiidayso. Marka ilaahay inuu caabudo ayuu ula jeedaa, saan filaayo. Waayahay haddii aan asigii maazimna meesha u kala duwan yihiin waa fahanteen. Maazim wuxuu dhahay waa Anas mise Abu Tufayl, laakiin walaalkeena wuxuu dhahay asigana Abu Qadil Ghafaari. Jawaabta saddexaad, saddexaadna wuxuu dhahay Alla Kacabsi waaye. Marka taasna way ka wada siman yihiin, laakiin tan labaad ayay waaye mid ay xoogo ku kala roon yihiin. Marka labadan qofoodna meesha uu gudbaynaa waa qeybtii labaad, ama labada qofood isku qabsatay qaalinta labaad. Haddaan usoo gudbo, kaalinta saddexaad ama qeybta saddexaad haddaa usoo gudbo, waa walaalkeena magaciisa uu yahay Axmed Ciidaruus. Waa walaalkeena magaciisa uu yahay Axmed Ciidaruus. Axmed Ciidaruus, siyaasadda ugu jeedaan wuxuu dhahay asalaamu calaykum, waa Ciidaruus. Su-aasha haddaan isku dayo waa inuu rumeeyaa nabiga sallallahu calayhi wasalam, kow, waa inuu arkaa nabiga sallallahu calayhi wasalam, waa inuu ku dhintaa asoo muslim ah. Su-aasha labaadna wuxuu dhahay saxaabiga ugu dambeeyey waa Abu Tufayl radiyallahu canhu. Saddexaadna wuxuu dhahay amarka ugu horeeyey waa iqra, amarka ugu horeeyey waa iqra ayuu dhahay walaalkeena Axmed Ciidaruus. Maasha allah, sidaad su-aasha ugu jawaabtay aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Axmed Ciidaruus waxaa kala duwan iqra oo laga wada micnaheeda aqri, nabiga toos Jibriil ku dhahay iqra, sax waa suuradda ugu horeysay, mii fahmt, waa kelimadda ugu horeysay. Saa daraaddeed nabiga ayay ku wajahnay taas, laakiin dad badan iyo dad guud muslim iyo gaal lalama hadlaynin
nabiga ayaa lala hadlay, asiga ayaa ku wajahnayd. Marka iqra alle, haduu amar guud ahaan la toos ahaan la, waxaa la ilaa iqra'uu aqriya. Anigana waxaan ka rabaa waxa dadka ilaahay u amray kan ugu horeeyey muxuu ahaa, sheyga ugu horeeyey alle kitaabkiisa qur-aanka ugu horeeyey dadka amray muxuu ahaa, waa aayadii aan soo sheegayna, yaa ayuha annaasu cubuduu, waayahay axmed cidruus. Aad yaa umaadsan tahay sida wanaagsan aada su-aasha uga jawaabtay. Qofka saddexaad wuxuu ahaa axmed cidruus, axmed cidruus. Haddii aan ka gudbo, waxaa kusoo xigta walaasheena magaceedu uu yahay Yasmin Abshir, waxay tiri Abu Tufayl ibn Camr radiyallahu canhu sidoo kale saxaabi waa qofka rasuulka arkay, saxaabi waa haa rasuulka qofka arkay. Sidoo kale waxay tiri rumeeyey haddana misna ku dhintay islaamnimo, ayay tiri walaasheena Yasmin. Aada umaadsan tahay sida wanaagsan aad su-aasha ugu jawaabtay, laakiin su-aasha ma aadan dhammaystirin. Labadii qodobku saddexaad ama su-aasha saddexaad ayaa weli ka jaban. Aada aad umaadsan tahay sida wanaagsan aad jawaabtaas aad uga soo bixisay. Sidoo kale waxaa kusoo xigta qurux dumar, qurux dumar. Qofkan waa qofkii xali muqaalkii hore aan kusoo sheegayna, ama qofka ugu horeeyey su-aalaha kasoo jawaab, su-aasha kasoo jawaabta ayay ahayd. Waxay tiri maanta sidaa shaashad ugu jeedaanba, rumeeyo, mida koowaad rumeeyo rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxay tiri inuu arko nabiga sallallahu calayhi wasalam. Mida saddexaadna waxay tiri inuu dhinto asoo muslim ah. Tanna kulligiina waad ka wada jawaabteen su-aashan oo koowaad, waa ka wada simantihiin, may fahamteen. Sidoo kale Abu Tufayl, magaca Abu Tufayl kulligiina waa ka wada simantihiin, maasha allah. Muhiimadda un waa magacaas inaad fahamtaan. Marka aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa si wanaagsan aad barnaamijka aad nagala qeyb qaadateen ama aad ugu soo jawaabteen su-aalahaasi. Saxaabteyda waxaa idin leeyahay marka dadaali insha allah. Marka hal qodob ayaan rabaa inaan idinku daro, qodobkaasina waxaa waaye saddexdii su-aasha ugu horeysa ahayd man laqiya annabiya, inaad dhahdid waa horta kow. Meesha man ra'aa, man laqiya annabiya ayaa u bedeleysaa qofkii nabiga la kulmo. Su-aasha koowaad waaye waxaan ka hadloono meeshii ahayd man ra'aa, qofkii nabiga arko. Aragtida waxaad u bedeleysaa laqiya, la kulmay. Marka haddaan wada dhahno qofkii nabiga arko, waxaa jira saxaabi la dhihi jiray suuratu cabasa kusoo degtay, cabdullaahi ibni ummi maktuum, indhowlo ayuu ahaa laakiin nabiga ma uusan arkin. Maxaa dheesaa marka hadduusan arkin wuu la kulmay. Marka haddaa dhahayd wuu arkay oo shardigi uu noqdo wuu arkay, waxay noqonay cabdullaahi ibni maktuum ma arkin. Marka maxaa dhehay hadduusan arkin, man laqiya annabiya ayaad ka cabireysaa, man laqiya annabiya, qofkii nabiga la kulmay. Saa daraaddeed qof arkay ayaa jir nabiga sallallahu calayhi wasallam, laakiin aan rumaynin sida Abu Jahal oo kan nabiga toos wuu la kulmay laakiin ma uusan rumaynin. Marka waxaa dhehay man laqiya annabiya wa aamana bihi wa maata calaa dalik, ama wa maata calaa islaam. Man laqiya annabiya wa aamana bihi wa maata calaa dalik, qofkii nabiga la kulmay, aaminay oo rumeeyey, qofkii nabiga la kulmay haddana rumeeyey, sidoo kale ku dhintay islaamnimadaasi ku geeriyooday. Marka aad iyo aad ayaa umaadsan tihiin walaalahayga, asxaabtayda qaaliga oo aad ku jecelahay, sida wanaagsan aa barnaamijka su-aalaha aad ugu dhiirataan, aad ugu soo jawaabteen. Marka kulliin waad ka wada jawaabteen maasha allah, su-aasha saddexdan su-aal kulliin waad ka wada jawaabtay, waad dadaasheen. Marka aad ayaa umaadsan tihiin. Haddaad tanalka ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh, sidoo kale gambareelka taawo si video walba cusub uu kuu soo gaaro. Sidoo kale walaalaheena asxaabta like saara si commentina kasoo bixiya ena si sheegareeya. Aad iyo aad umaadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. جلسنا في فناء الدار أحبابا محبين وحلت أنجم الجوزاء أنوار